dawladda federaalka Itoobiya ayaa ka walaacsan dhaqdhaqaaqyada ka socda marinka badda Aas. Haddaba maxay tahay sababta ay dawladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda marin biyoodka badda Aas? Warbixinteenani ayaan daawad yeel ku ogaan doonaa sababta ay dawladda federaalka Itoobiya ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda marin biyoodka badda Aas. Dhowaan ayay ahayd markii Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen ay waxyeelo iyo afduub ay u geysteen qaar ka mid ah maraakiibta shixnadaha qaada ee isticmaala marinka badda Aas, kuwaas oo iyagu kusoo kala xidha dekedaha Berbera iyo Jabuuti, halka qaarkoodna ay u sii dhaafaan dekedaha marin biyoodka badda Aas ee ku leh geeska Afrika. Kadib markii ay Xuutiyiinta waddanka Yemen ay waxyeelo u geysteen maraakiibta isticmaasha marin biyoodka badda Aas, ayaa shirkadaha waaweyn ee iyagu isticmaala marin biyoodka badda Aas isla markaasina maraakiibtaasi iska lahaa ayaa gebi ahaanba waxay sheegeen inay joojiyeen isticmaalka marin biyoodka badda Aas, kuwaasi oo shirkadahaasi sheegay inaan isticmaalka marin biyoodka badda Aas lagu kalsoonaan karin maadaama qaar ka mid ah maraakiibta isticmaala marin biyoodka badda Aas ay waxyeelooyin ay u geysteen Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen. Haddaba dawladda federaalka Itoobiya ayaa ka walaacsan baaqa ka soo baxaya shirkadahaasi waaweyn ee iyagu leh maraakiibtaasi isticmaala marin biyoodka badda Aas iyagu shaqo joojinta sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa isagu hore waxa uu sheegay in dawladda federaalka Itoobiya ay u baahan tahay dekeda gaar ay u leedahay isla markaasina ay maamulkayga u madax bannaan tahay maadaama dawladda federaalka Itoobiya ay ku nool yihiin buu yidhi in ka badan 100 milyan oo qof sida lagu qiyaasay. Waxaana uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed uu hore u sheegay in 100 milyan ee ku nool waddanka Itoobiya haddiiba ay waxyeelo soo gaadho marin biyoodka badda Aas ay saameyn weyn ay ku yeelanayaan isla markaasina ay noloshoodu hoos u dhacso maadaama ay inta badan ay wax kala soo degaan dawladda Itoobiya dekedaha dalka Jabuuti iyo Soomaaliland, taasina ay mar walba ay sabab u tahay in maadaama dawladda Itoobiya aan lahayn dekeda ay u madax bannaan tahay mar walbana ay ku qasbas tahay in waddan kale ay u daba fadhiisato dekeddiisa iyadoo 100 milyan ee ku nool waddanka Itoobiya aanay qali karin haddiiba 7 qulaata la hakiyo isticmaalka marin biyoodka badda Aas. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay si rasmi ah u sheegtay inay diyaar u tahay inay badda Aas difaacdo isla markaasina dhinaceega aan haba yaraatee wax dhibaato ah laga geysan karin maraakiibta isticmaasha. Waxaana ay sheegtay Soomaaliland inay dhammaanba ay sugtay xuduudaheeda marin biyoodka badda Aas isla markaasina ay bar walba diyaar u tahay difaaca maraakiibta isticmaalaysa marin biyoodka badda Aas, taasina ay tahay mid ay Soomaaliland madax bannaanideeda ay ku cadeyn karto. Waa sida uu qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland. Dhinaca kale, dawladda federaalka Itoobiya ayaa iyaduna waxay ilaa hadda ay dadaal weyn ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd dekada ay u madax bannaan tahay oo ay maamulato maadaama uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya mar walba uu culayska ku saarayo waddamada jaarkiisa sidii waddankiisu u heli lahaa dekada isla markaasina uga madax bannaanaan lahaa inuu dal kale oo la mid ah u daba fadhiisto dekada ay leedahay.